Wacay Diida Cabdullaahi oo ku magac dheer China, waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan countiga Mandera marka la yiraahdo dhanka daafaca, balse kuma eka kubadda cagta oo kaliya, oo waxa kale oo uu ka qayb galaa dhanka orodka iyo kubadda handball-ka. Cabdullaahi Cay Diida China, waxbarashadiisa waxa uu ka bilaabay iskuulka hoose Boys Town Primary School, kan sarana waa MSS ama Mandera Secondary School sida loo garanayo. Intuu waxbarashada ku jiray China, ayaa waxa uu bilaabay xilliyada nafaasku leeyahay inuu kubadda cagta ku biiro oo weliba heer sare uu ka gaaro, oo markaasi sidoo kale ku biiray kooxda Bulungufu Football Club. Dadaal dheer kadib uu sameeyay China dhanka kubadda xilligii uu wax ka baranayay iskuulka hoose Boys Town, ayaa waxaa la gaaray in iskuulka loo soo xusha dhalintii ka qayb gali lahayd kwaya markiisii ugu horreysana ka qayb galay. Balse maxaa dhacay? Cabdullaahi Cay Diida oo loo garan ogyahay China ayaa halkaasi ka helay shahaadadiisii ugu horreysay markii uu si heer sare ah ugu soo baxay shaqadiisa asagoo matalaya iskuulka Boys Town Primary School. Sheekadu intaa kuma eke. China markuu ka soo gudbay iskuulka waxbarashadiisa hoose kadibna ku biiray iskuulka sare ee MSS ama Mandera Secondary School, China ayaa MSS intuu wax ka baranayay ugu qayb galay dhanka kubadda qaybo fara badan sida orotanka iyo kubadda handball-ka. China ayaa dhanka orotanka isagoo matalaya iskuulka MSS iyo countiga Mandera ka qayb galay, oo kaalinta koowaad ayuu ku soo baxay oo waxaa loo sii qaaday ilaa iyo countiyada kale intii uu countiyada kale sii dhex socday. Dhammaan kaalinta koowaad ayuu galay, balse nasiib darro markii la gaaray countiga Garissa ayaa waxaa soo gaaray dhaawac dhanka lugta ah. China oo dhaawaca countigiisana Mandera indhaha ku wada hayaan, macallinkiisana garab taagan yahay oo ahaa markaasi Macalin Maxmey, ayaa dhaxda u dhuuqsaday inuu ordo reer Mandera, balse China sidii laga filayay ma uusan noqonin, oo waxa uu ku soo baxay kaalinta labaad. Waxaan maqli jiray dadaala wuu gaaraa. Intaa wixii ka dambeeyey, China ayaa loo sii qaaday ilaa iyo countiga Mombasa, welina xanuun dareemaya, balse ku soo baxay kaalinta shanaad, halkaasna ka soo helay shahaadadiisa. Dhanka kubadda cagta, markaynu imaano China, waa daafac xeer sare leh oo wax qalqal ah aysan ka muuqanin markuu kubadda haysto, oo weeryaanada ka soo horjeeda ayaaba qalqal weyn eeg uu galaa. Halkani ma lagu soo koobi karo inta koob uu la qaaday haddii ay noqon lahayd xulkiisa Mandera, iskuulkiisa Mandera Secondary School, iyo sidoo kale kooxdiisa Bulungufu uu hadda ka yahay legend, welina jecel yahay kooxdiisa Bulungufu oo koowo fara badan uu kula guuleystay inuu ku sii dhex jiro, welina dhalinta isaga ka dambeysa si waxtar u tusiyo. Taasi waxaaba kaba sii daran, China ayaa waddanka dabadiisa loogu wacay si ugu qayb galo koowo fara badan hadday ahaan lahayd Ethiopia iyo Soomaaliya, asagoo weli wacdarayaal halkaasi ka soo dhigay. Ciyaaryahankani China waa ciyaaryahan cajiib ah ku ah countiga Mandera, waxaana kulankiisii ugu dambeeyey lagu xasuustaa markay wada ciyaarayeen degmada Mandera iyo degmada Baladaxaw, oo halkaasi lafaantiisu wacdarayaal leh ka soo dhigay. Taasina waxay ahayd warbixintii aan caawa idinkaga diyaariyey ciyaaryahanka Cay Diida Cabdullaahi Ibraahim oo la garan ogyahay China. Sidoo kale waxaa la socon doontaan ciyaaryahanada kale taariikhdooda.